dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca doorasho cusub oo dowladdu ay qorsheynayso inay ka dhacdo maamulka Jubbaland, iyadoo mas-uuliyiinta maamulkaasina ay qaadaceen go'aanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qorshaha soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad iyo doorashada madaxweynaha Jubbaland ee 2019. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in ay dhisi doonto guddiga dib u heshiisiinta beelaha maamulka Jubbaland kadib markii wasaaraddu ay soo saartay habraaca doorashada Jubbaland ee muranka badan uu ka taagan yahay, iyadoo carabka ku dhufatay in guddigu uu ka shaqayn doono soo ururinta ergooyinka ka qaybgeli doona shirka dib u heshiisiinta beelaha maamulkaasi. Dhanka kale, wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa ka hadashay arrintan wasiirka warfaafinta Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ka hadlay warqadda dowladda ayaa tibaaxay in wax dastuurka baalmarsan ay tahay warqaddaasi ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kale, Injineer Cabdi waxa uu sheegay in dowladdu aysan xaq u lahayn samaynta habraaca doorasho ee Jubbaland. Waxaan u aragnaa mid sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla hareermarsan inay tahay warqaddan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka kasoo baxday inay tahay, aan u aragnaa. Taasi mid annaga keliya ma aha, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan mid u taalla u wada arkayseen midii ka taagnayd caasimadda, wada arkayseen diyaaradii waxay ku sameynayeen maamulka iyagu kii hore ee doorashadana mid wasaaraddoodu ay soo qaban qaadisay maahayn, makhaati waa laga ahaa. Mid iyaga u yaalo sharcigu u siinayana maaha. Madaxdii dalka markaa ka tirinaysana way jogtaa, waatay ka warramayeen. Waxaanu leenahay waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliyeed baan leenahay, annaguna Ilaahay baan leenahay. Doorashada annadina waay dhacday, madaxweynahana iyo Axmed Maxamed Islaamna waan doorannay, calaamisaadkina waan qabsanaynaa waqtiga ku haboon, wayna soconaysaa waan leenahay. Maamulka iyagu iyo doorashadiisa iyo oday dhaqameedkii iyo dadweynihiisa Jubbaland ee toosteed hor istaagi karta ma jirto oo aan sharciga ahayn. Khilaaf halkii ugu sarreeya gaaray ayaa u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland dhowaan ayna ahayd markii ay duulimaadada Kismaayo xukuumaddu go'aan ka soo saartay oo ay ku amartay diyaaradaha in aadan cadde ay soo maraan inta aysan u gudbin magaalada Kismaayo. Inkastoo ay hadda muuqato Jubbaland in ay amarkaasi jebisay oo diyaarada sida wafuud kala duwan ay ku sii jeedaan amaba ay ka degeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan wufuuddaasi, caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeerana waxaa looga fadhiyaa baa la yiri saacadaha nagu soo fool leh in ay shaaciyaan xilliga rasmiga ah ee uu furmayo kala fadhiga lixaad ee golahaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen marka uu furmo in hoggaanka maamulkaasi lagula xisaabtami doono wax ka qabashada xaaladda amni ee ka jirta inta u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Wariyaheenna Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka warramaya. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax kala dire oo ka mid ah xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyay dhibaato xilligan ay ku shaqeeyaan. Waxa uu muujiyey in miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle ay tahay mid yar, sidoo kale wuxuu intaa ku daray in guddoonka golaha baarlamaanka maamulkaasi laga sugayo inay shaaciyaan saacadaha soo socda kala fadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka Hirshabeelle waqtiga rasmiga ah uu furmayo maadaama ay xilligan dhammaatay fasaxoodii dastuuriga ahaa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle u diyaar garoobaan inay u shaqeeyaan danaha dadka Hirshabeelle degan maadaama waqti badan ay qaateen oo fasaxa. Furitaanka horta baarlamaanka dunyaha wuxuu soo diray misil ah in 7 bisha la yimaado Jowhar oo ah caasimada dowladda Hirshabeelle, laakiin weli mashidkii furitaanka kalfadhigii lixaad sooma dhicin. Waxaan ka warsameynaa guddoomiyaha oo haddaba ku sugan Jowhar oo ah caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baarlamaanka waa baarlamaankii koowaad ee Hirshabeelle uu yeeshay, waa baarlamaan la dhihi karo in uu sabro loo baahan yahay maadaama maamulku uu yahay maamul qurdun ah, fekero shaqayna aysan jirin, canshuuraadka toos ah looga qaado muxuu ahay Hirshabeelle aysan jirin. Marka Hirshabeelleba cusub iyo wixii annaga naga dambeeyo sidii ay ku heli lahaayeen mushaar joogto ah, aan annagu shaqadeeda wadnaa, laakiin in aan annagu mushaar hadaan wayn aan cawanno ama aan ka cawan mushaar la-aan wax ay suu kordhinaysa ma jirto. Way ka jiraan duruufo
muxuu ahaa xildhibaanada ama ama guud ahaan beer shabeelle maadaama xildhibeelle ay tahay maamul cusub haddana maamulkaasi waxaa la rabaa haddii iyo fulinya dayin xildhibaano inay safraan kuwa ka dambeeyay si ay xaquuqdooda aysan u weynin. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo sii hadlayay waxa uu shaaciyey in madaxda sare ee maamulkaasi iyo saraakiisha laamaha ammaanka Hirshabeelle lagula xisaabtami doono dayaca amni darre ee ka jirta deegaanada maamulkaasi, isagoo si gaar ah u xusay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Johar. Waxa uu sheegay inaysan xilligan muhiim ahayn in mar walba mas-uul uu halkaas ku soo safro ay qaarkood mas-uuliyiinta dilaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, balse waxa la iska weydiin doonaa marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. ciidan awood leh oo babaadhici karo ciidamada Hirshabeelle ama ciidamada dowladda Soomaaliya ama kuwa amashoon ilama jiraan muxuu ahay, laakiin markastaba nin miina meel geliyo waa sida lagu ogaadaya ama aad bu culus, meeshana maahan magaalo maahan, waa waddo 90 kilometra oo marba meel ay ka galayaan oo hoyd ah. Ilaahay idinkiisa ciidamadan waxay wadaan dadaal aad u fara badan, waana ka guuleysan doonaan. Mas-uuliyiinta waxaa u furan haddii ay dhulka cabasho iyo cabsi ay ka jirto gowr wuxuu leeyahay elabor caalami ah oo ay amashoon joogaan oo ay waxay diyaaradii kasoo duushay Muqdisho ay usoo soconaysa 15 daqiiqo hadda muxuu ahay. Laakiin markasta waxaan ku dadaalaynaa sidii mas-uuliyiinta iyo shacab wadada u dhexaysa labada caasimadood ay si nabadgelyo ay u mari lahaayeen, waana marayaan insha allah. Xildhibaanka oo ugu dambeyn sii hadlayay waxa uu ka codsaday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha laamaha amniga dalka in ay xilligan siiyaan sanad militari iyo weliba agab ciidan oo ay ka mid yihiin gaadiidka ciidamada maamulka Hirshabeelle. Uu sheegay in xilligan ay ku yar yihiin agabka militari iyo weliba sanadda maadaama ay xilligan bilaabayaan howlgal ka dhan ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in ciidanka maamulka Hirshabeelle oo tir ahaan yar ay xilligan laga gacan siiyo sidii ay u nadiifin lahaayeen ama uu sheegay u qaadi lahaayeen howlgalka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoo si gaar u xusay inay ka qaadi doonaan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Johar oo xilligan dhibaato ba'an ay ku hayaan weerar joogtan ay ka soo qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgala Hirshabeellena waxay qabanayaan gaadiid la-aan in dowladda dhaca. ciidamadaas ka howlgala Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Hiiraan oo gaadiid la-aan ay soo wajahday, haddii ay gaadiid helaan ay ku furan yihiin dhammaan gobolka Hiiraan inay ka xoreeyaan muxuu ahay cid kasta oo dhibaato ku ah. ciidanka ku sugan Hiiraan waa ciidanka guutada shanaad oo hadda xaruntooda ay tahay Lamajaraay. ciidankaas haddii ay helaan gaadiid waxay la tahay degmooyinka Eer Cali iyo degmada muxuu ahaay kuwa qable dhammaan inay xurayn doonaan oo ay gacanta ku dhigi doonaan. Marka waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa ciidamada hadda ka dilaacayna awshadeyda ka dilaacday shabeellada dhexe ee deegaanada degmada Gamboora iyo deegaanadan degmada Eer Cali iyo degmada kuwa qable dowladda in ay awshadeedasi ay ka taageertaa dagaalka, ay la siiyaan sanad ciidan si ay dagaalka horu sii wadaan. Nin geela ka yimid oo qorigiisii neef geela kusoo gatay muxuu ahay caanihii neefka kasoo lasena ku gatay rasaas ma kusoo dagaalkami karaa hadii uusan gacan helin. Marka waxaan aragnaa dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa ciidamada macawisleyda ah ee ka dilaacay degmada Eer Cali iyo deegaana hoosnaada degmada Buuqa Qable degmada Gamboole dhammaan ciidamadaasi oo ka horgala deegaanada Hirshabeelle in ay dowladda dhexe dadkaas deegaanadaasi ama degmooyinkaas aan soo magacaabin waxay leeyihiin. Madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kol hore sheegay inaysan ku filnayn ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay xaqiijiyaan amniga inta u dhexaysa Muqdisho iyo Johar. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu u diyaarsan yahay wax ka qabashada amniga iyo abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo oo uu dib ugu laabtay. Wariyahayaga jaamaca Maxamed Saalax ayaa ka waramaya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in shir heer sare ah ay ku soo dhaweynayaan magaalada Baydhabo guddoonnada baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa xusay in ay muhiimad u leedahay in ay qaabilaan wafuud ka kala socota dowladda Soomaaliya iyo dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in ay munaasabadaasi ay ku soo dhaweyn doonaan dhammaan
mas-uuliyiinta ka kala timi. Sidii caadada noo ahayd, waqtiga waa laidiin soo sheegi doonaa. Waxaan rabnaa in wixii nagula yaqaanay oo soo dhaweynta iyo walaalnimada inaan muujinay insha allah waa laba dowladeed, dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti. Marka xigmad badanaa ku jirta imaashaha guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti asaa codsaday inuu baydhabo yimaado. Dhanka kale, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in uu diyaar garoobay maamulkiisa wax ka qabadka amniga iyo abaaraha ka soo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Waa aad og tihiin deegaanada Koonfur Galbeed inay ku habsadeen shabaab argagixiso caalami ah oo ay ummadda dhibaataysay, jidadkii kala goysay, isu socodkii xayirtay, maxay ahayd adeegyadii bulshadii la waayey, dadkii ay awoodi waayeen inay beerahooda tacabadaan, xoolahooda dhaqdaan, adduunyadooda ay samaystaan. Marka si goonahan uga hadalnay, runtii aadana loo bogaadiyey. Waxaana rajaynaynaa tallaabooyinka aan codsannay isla markiiba dowladihii amniga ka kaalmeynaya Soomaaliya si rasmi ahay nooga soo jawaabeen inay gacan naga siin doonaan insha allahu saddexda gobolbo howlgallo muhiim ah ayaa laga fulin doono, ciidamadana la dhammaystiri doono ballanqaadkii, isla markiiba waana looga soo jawaabay ee la sameeyey ceelal aadaa loo ballanqaaday mashruucii biyogelinta baydhabo oo African Development Bank iyo IOM iyo iska kaashanayeen yaa isagana hadduu ilaahay yidhaaho isbuucan bilaabanayo oo lacag 5 million lagu bixiyey oo magaalada baydhabo oo dhan lagu biyogelinayo ilaa 10 ceel lagu qodayo. Waxaan jecelnahay bishaan inuu bilowday insha allahu proceskiisa waa soo dhammaaday. Hadalkan ayaa imaanaya xilli shalay uu magaalada Baydhabo gaaray guddoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad baan mahadsan tahay Jaamaca Maxamed Saalax. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danni ayaa waxa uu wareegto u soo saaray ku magacaabay taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Nugaal, iyadoo inta uu xilka hayo madaxweyne Danni mas-uulkan la magacaabay uu noqonayo taliyihii labaad ee qaybta booliiska gobolkaasi loo magacaabo. Wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warbixintan soo jeedinaya. Madaxweyne Danni ayaa taliyaha qaybta gobolka Nugaal waxa u magacaabay gaashaan la dhexe Muumin Cabdi Shire oo horey u ahaa taliye ku-xigeenka ciidamada madaxtooyada. Muumin Cabdi Shire oo ku magac dheer Muumin Madaxweyne ayaa ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal waxaa digreeta madaxweyne loogu dalacsii darajada gaashaan la dhexe. Gaashaan la dhexe Muumin Cabdi Shire oo ah sargaal dhalinyaro ah islamarkaana lagu tilmaamay in uu ka soo baxay shaqooyinkii loo idmaday waxa uu hogaaminayay howlgalka loogu magac diray tayeynta caasimadda oo dowladda ay kula wareegaysay Puntland, hanti dadweyne oo muddo 30 sano ah gacanta ugu jirtay dad gaar ah sida ay sheegeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal waxaa horey si kumeel gaar ah u hayay Cabdixamiid Maxamed Dir. Halka wararkaasi subaxnimo dhegeystayaal aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Mareykanka ayaa la sheegay inaysan ku lug lahaan doonin ama aysan taageeri doonin howlgalka ka socda waqooyiga Suuriya, sida uu sheegay xogahaynta warbaahinta aqalka cad kadib wadahadal qadka taleefanka ah oo dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Hadal qoraal oo ka soo baxay xogahaynta warfaafinta ee aqalka cad ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo jebiyey kooxdii Daacish ee Siriya aysan howlgalkaasi wadi doonin. Aqalka cad waxa uu sheegay in Turkiga uu weerari doono waqooyiga Suuriya, ayna la dagaalami doonaan dagaalyanada Kurdiyiinta ee Mareykanka kula saaxiibay dagaalka ka dhanka ah kooxihii Daacish. Bayaan ka soo baxay aqalka cad waxaa lagu sheegay in Turkiga uu mas-uul ka noqon doono wixii halis ah oo ka timaada kooxaha Daacish ee aagaasi jooga. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson in midowga Yurub ay dabayaaqada toddobaadkan go'aan ka gaari doonaan haddii heshiiska uu Ingiriisku uga baxayo midowga Yurub uu suurtagal yahay. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in wadahadallada ay hadda si xawli ah ku sii socdaan si loo eego haddii heshiiska la gaaray uu yahay
mid ilaalinaya mabaadi'da midowga Yurub. Master Johnson ayaa waxa uu sheegay in midowga Yurub uusan isku lurin inuu ka fakero inuu dib u dhac ku yimaado qorshaha Brexit ee ah heshiiska uu Ingiriiska uga baxayo midowga Yurub oo ku eeg 30 bishan October.